هدانا كينكو جواب سؤال هذه ويجي ذي هايتي سأن أرجعس إني أفر بلاد كوكوري دعامة دم ماي لراي سيسدك هيران أوكل دعامة دم كوري نمن تخبر جنت يا وتعس هدانا كجواب أن ما له أي سبتو دتك أو قال كجارم دتك دعالة ماي وين بواه دتك شابكي يوم ماي لراي سقبات ككذك داين يا أصلي يوغيا دعالة كجار sabtoo ay ki hadaw ama mushkil jir iyo ha sheego hay kimil ka argan may leeyahay iyo daaro hay dawladdiina garaba ka sidii marka hadii marbash ibki ka kay way aaminsanaa sidii diblood ma lama bulan aan ilaahu ka fajir fadi maadaama iyo haayan may leeyahay dad muddi horba shabki gumaaday dhabaatay isla shabki oo hubo may leeyahay ku jeesada markan way malay in may leeyahay goob badan ba afar bulood ku raa Soomaal dhan ku raay fadi lank ala lank iyo may leeyahay gumaaday درف كان قبي يا غرف هلي ساس درتي يا مركن مايل رايس يلك جبي الى يعني جبي حتى نجبان مايل رايس سيريس ولا حدب او بدين مرك مراها مرا مايل رايس كان مرك دمبن دمادان لي حتى وين مايل اني مايل رايس لا افجر دون ان شاء الله فكر هاندي ان رنتي ماي بو فكر انت مرور لسمينين باهنا انت شيء من سبا ما دام دتكن او ان شعبكي دتك دباتد هايست ام كان رفاتك هايست ama kala go'doonki wala ka jaran maybe waa shiibki oo hoob shiibki ka hanu holi go'da and maybe aaminsanaanti in December wala sidii la faa'iis ku feelay nagaaya and fikir ahaanteena ma yirnahay dadka shiibki ee maybe ka dhiri gelinaa intii hor dalayra ma yiraahdan nagana intii holi oo safeel in siig qabsadan antu wal ala walaay qabi ay haysid iyo isku dhici koray aaminsana iyo nagaay ma wala dawladda garabka siyaasada shiibki maybe laha runtii muddo 4 bilood ee walwiin aan ku dareemahay and dadalkii oo sameeyay hadan intu ku sii wada lahaas aan fikir ahaantay ha macnaha because of cake hob qofka shiibke oo urusun haysinay holka lusun ka jarnid ku maro qofka shaqay wal sameeyo araga maybe an opsil sheego waysana laakin geeko la dhiri giliyo sheeg oo sheeg leer ha suub la dagaalam qofka si wala sameeyo suub la dagaalam maybe aaminsina runtii intii la xirbtaro iyo dhanba meeyo suriyo hata lin argaan horan aaminsina jar laakin dhaqaaqsi ama la ka dhaqaaqay ka fikiray laakin dhaqaaqsi ninka dhaqaaqay sidii holon qabeen runtii oo annabdii maleey sidoo korneenagti may barajeen haduun aan shiciib ka roon degmada tan xudur intii inuu saas isku feel hoolaan in wadan insha Allah fikirku in jar oo noo shiciibena fikirka jar oo may baaminsina intuu dhiri gelin shiciibka degmada itan gobolka buu dhiri gelin oo yoon hoolasi ka kahan wal al walaayo sameeyaan ku dabagal meel al meel wal dhakan la hagaada la dagaalama insha Allah runtii hoolgalka qaranka oo hada wadan dareer hoolgal oo ma aragtay eed muhiim ah oo bulshada iyo dawladda iyo shacabka ma aragtay iska daayeen waan hoolgal hadaayo oo mar hore la muujiyay hoolgalkan muna muhiim ahayn hoolgal oo ma aragtay inta badan bulshada qorsheeyaan mise faladaayeen ma ahayn hoolgal oo hadii si ka sii socdo walbadan ma aragtay lagu qabo doono oo deegaano badan lagu horay doono ogdin kun hadda maartay baahda caafimaadka yeena may badareen markay in xaruumo maartay gobolada deegaanada kiyaalan tilan deeri korno may baragaysay in shacabkii cudurro badan oo cudurrada had maartay cudurka jireed oo kale gobolka bakool bana ku dilaaci dadkii meelahi ka hanuunsanayeen in la deeri waay marka hadii bulshadii dareentii dawladdii bulshada isla kaaladan afar bulood hadda muddo hadda saadil sheegay dagaalka dareeri in maartii guul waaweyn la deeri laakiin may dareemaysay haddana in jigjig meelay rooga eetay dareemas waayo dagaalada meelahi ku dareeray meelahi mana fadhiyaan meelahi ku dareeray geerar way ku fadhi hadii markan hal mar bani isla wada bilaawan hadii ay ulaysan kor inta la hanbahe hadii ulayska hadan inta kor horatan ma aragtay ya in meel kale nagad saadraadii in digaalada nagadan digaalada isbarbar socdan ya ma aragtay bulshada saas qabsan saas jeedi lahayn sidii may ba dareemaysay tuugadii oo ma aragtay suuq bakaaraha la ka qabaday ya dareemaysa oo in lan shacab ma aragtay tuugadii qabsadan baaradan hubku ku qaada walaa iswada ku qaada mabalaj ku qaadan shacabka kaleen hanu ku fiiriyaan marka hadda meergaas iskaashigan meelo ku dareer meel kale way ku fadhiye may buu ku fadhiye markan howlshoon madan may ba nagadaas in inta ku dareer tahay in ma aragtay fiirsan ya nagadaas marka iniina nil fiirsanayna islaka ya horta ya jeedey barnaamijkan ka adoonka shacabka oo afarta bulood ka dhagan giliye oo howl fayl oo lamasan sadasan afar san hata lan qabada kor lan qabadi eed aan ka faraxsan eed iyada wala taabada kor ngata talo tarmay buu ayay buu ay ka noolimay dad ma ka nool
marka mortality may la rayway bua lamanka may raayna arday quraan ci arurtay mula way jiidaa la ray dhuur arurti libka ala sa la ray dhuur arurti libka alaas dad taladii in may bua arday way bua ilaahay bu quraan ci may bakare sheegay washat wa tashawurum fil amri fa ida azamta fatawakkal allah anti lishur umurtu ilaahay lambandak ilaahay bijeeli umtalatu oo la holgalu iyadumada isgarabsadaan dadki shacabki oo nabay bua ka adoon shacab la suubi deegaankan aan baahanta tumungi koobsan ya sheeydaan oo hagjire oo alle rasuul gordaan waayel gordaan umad gordaan walaal gordaan masajid gordaan beed ilaahay gordaan madarasa gordaan bukaan gordaan dabna gordaan way bua umti kaabsati ilaahay subhanahu wa ta'ala ku dulqaado koro anti umti kato oo lusku dhaw oo may bua arday man gutla duuna maali fa huwa shahid nabiga sallallahu alayhi wasallam laanki soo may bua arday hirshay ka dhajir xadaris ka dhajir la dilay raarjinaad weer haddii may bu arday ee hubul wadani min iimaan yar tan ay leer anti wadanka jeelad iimaanka kuma daata wadanka li jeelad deegaanka li jeelad ka adoonka shacabka umtan may bu arday dhamriyo arday way bu arday la ka yaa umt faraan lusku goobada ilaahay dadku goobada kore.